madax dhaqameedkii gudida guud ee beesha degto koonfurta Hargeysa galbeedka burcaya deegaanada ugu badan Soomaaliland oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa fariin nabadeed oo baaqa waxay u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada hoos imaada degmada Ceelafeyn ee gobolka Sanaag taasoo marar badan soo noqnoqotay waxaana madax dhaqameedkii gudida guud ee beeshaasiba ay beelaha walaalaha ugu baaqeen inay nabad ilaaliyaan isla markaana ay joojiyaan dagaalkan dhaxdooda yaala sidoo kale madax dhaqameedkii gudida beeshu waxay sheegeen arrintaas ay nabad ka gelayaan iyagoo sidoo kale ka jawaabay hadal ka soo yiray qaar ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland gudoomiyaha guud ee beesha garxadisa degta koonfurta Hargeysa galbeedka burcaya deegaanada ugu badan Soomaaliland Suldaan Axmed Cismaan Suldaan Cade Gudi Cali Fiir Chief Aaqil Cabdiweli Buryare iyo waliba Aaqil Cali Maxamed Xuseen oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa sida wadaagsoonteen shirkii ku soo gabagaboobay buurta gacan libaax ee beelweynta garxadis ay ku shirtay qodobkan shaqaaqada Ceelafweyn waxa laga qaatay in lagu wajaho nabad suxun shaq sixir ka darane dadka sida xun u turjumayaan waxaan leenahay war Ilaahay ka baqdo oo Allah ka baqdo oo Allah laga cabsado oo wax aan jirin yaan la sheegin kor iyo hoos waxaan ugu baaqnaa nabad in nabad halka lagu wajaho labada reer nabad xaaladooda lagu dhameeyo cid kasto oo ay qosayso doorkii ay ku lahayd haddii dawlad tahay iyo haddii bulsho weynta labada reer ka soo jeedaan ay yihiinba qof waliba doorkiisa uu ka qaadan nabad halka uu ku leeyahay colaadana la soo afjaro biidnillaahi ta'ala taasaan ku baaqnaa kor iyo hoos taasaan u leenahay haddaanu nahay beelweynta garxadis iyo gudiga guudbaana lagu ogaado nabad baan ka taagnaa meeshaan lagu wajaho beelaha walaalaha waxaan leeyahay nabad ku soo dabaala waxaan leeyahay nabad baa idiin dana nabad baa dalkan u dana nabad baa deegaankiina u dana nabad baa guriyihiina u dana nabad baa inoo wada dana dhammaantiin waxaan leeyahay halkaa waxaanu ka gelaynaa anagu nabad haddaanu gudido guud waxaanu diyaarnahay nabad baanu diyaarnahay inaanu ka galno nabad baanu diyaarnahay inaanu ka shaqeyno nabad baanu diyaarnay maxay ahayd inaan wax kaga qabano labada beelood waxaan leenahay odayaashooda labada dhinacba ha u diyaar garoobaan nabad ciidamadoodana dib ha u kala qaadaan nabadna ha u soo diyaar garoobaan oo geedka nabadda ha u soo diyaar garoobaan waxa aanu arkaynay rag miidiyaha ka hadlayay oo colaad hurinaya oo markii labaad iyo markii saddexaad ba hadlayay waxay ku dareen been abuur ay ku been abuurteen gudida garxadis inaanay marnaba colaad ka hadal ay idhaahdeen colaad bay ka hadleen kuwaana waxaan leenahay been abuurka aa sheegteen ee gudida garxadis aa ka been abuurteen ayagoon marnaba colaad meelnaba kaga baaqin waa isgaranaynaa geedka nabadda ee labada reer loogu garnaqayo ayaanu idin keeni doonaa idinkana oo nu cod dheer ku sheegaynaa inaanu nabad u diyaar nahay garxadisnimo oonu nabad kaga shaqaynayna garxadisnimo dowladdana waxaanu leenahay ergadiinina dedejiyo oo ah gudida guud ee beelaha garxadis waxaanu baaq nabadeed u diraynaa maanta beelaha isku dilaya ee walaalaha Ceelafweyn waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan inay dagaalka joojiyaan inay wada hadal arrimahooda ay ku galaan oo ay ku dhameystaan taasaanu ugu baaqaynaa waxaanu leenahay dagaal wiilba ku dhinta ee wiil kuma dhasho walaalayaal joojiya dagaalka runtii waana wax laga xumaado weeye maalin kasta oo uu dagaalku dhaco khasaaro baa dhaca laakiin faa'iido ma timaado marka waxaanu leenahay war Ilaahayna ka cabsada bilihii waxaa lagu jiraa dhiigga xaaraanta ahaa ee ashruxuurumkiiba lagu jiraa Ilaahay ka baqda dadkiinana u tura waxa weeye colaaduna nabad baa ku wanaagsanay colaadima wanaagsanay walaalad haydeen waa iswada dhasheen hantida iyo dadka iyo xoolahuba idin ka dhexeeyaan iyo dhulkuba marka walaalayaal waxaan idin ku baaqaynaa inaad dagaalka joojisaan Cabdi Fitaax Xasan Xuseen Xared Kalsan TV Hargeysa.